ceelka taariikhiga ee magaalada caynaba waxa uu ka mid yahay ceelasha farad ku tiriska ee ku yaala gobollada bariga Soomaaliland waqti xaadirkan ay kululaato xaalad daabaareed isla markaana la waayay biyaha ceelkan taariikhiga ee magaalada caynaba ayaa waxa ka cabo xoolo tiro badan walaa waqti xaadirkan aanay soo gaarin xoolaha oo aad u jeesan xaalad daabaareed awgeed ceelkan ayaa il durdura oo go'an ku yahay jiraalba waxaana waqtigan oo ay jirto xaalad daabaareed oo aad u adag ka cabo xoolaha ku nool gobolka sareeyo iyo gobollada u dhow-dhow dadweynaha ku nool magaalada caynaba ee xarunta gobolka sareeyo xukuumadda Soomaaliland ku dhariiri jiray inay ka gaabisay dayactirka ceelkani waxaana maanta baraanu buuqanay indhaha iyagu qabanaya intaagiya waaweyn iyo dibahabeen casri ah oo laga wado ceelka taariikhiga ee magaalada caynaba waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka sare nooga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay haatan ceelku raxiim halkan waa ceelweyne ceelkii gobolka saraar oo aada iyo aada taariikh u leh taariikha lahaadee xukuumadda imkajita wax weyn ba haddar ka qabata oo haddar waad aragtaan taangiga ugu socdaa ceelkii dusha laga didaya xuli waa kuwaasoo meel kale u aroona bama haystaan kuwa xayeeshkaana isaga biyaha looga qaadaya aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaya barisaab ku-xigeenka gobolka sareer maan jaawirin oo wax weyn ceelkan ka qabtay muddo imika afar cisha shan cishaa gudahood waxaan kaga shaqaynay sidii nadaafadda ceelka wasaaradda khayraadka biyaha waxaan ugu baaqaynaa ceelka ee dhagax dhigtay gobolka sareer u dhagax dhigtay ee biyaha macaana inay si dhaqsaa ceelka waa dhagax dhigtay ceelka ah loo fuliyaan leena ummad imika burca laga soo daraa biyaha macaan fuusadii 3 kun oo shilin bay ka maraysaa caynaba gudaheeda aana cidiba helay geesta kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka sare ibraahim jaamic maxamed waqti hadalkaasi ku sugnaa ceelka caynaba ayaa naga warbixiyey xaaladda dhanka abaaraha iyo culayska ka jira ceelka gudoomiye ku-xigeenku sidoo kale waxa uu si baan uga deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta saraarta fog waxaana uu xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay reegag biyoodyo la soo gaadho deegaanada fogfog ee saraarta kuwaasi oo aanay gaarin booyadaha ku jira gurmadka biyodham iskuulay in badan baa hadal ka soconaya maxaa loo hagaajin waayay waxa weeyaan maanta waa taasoo shaqadiina way ka socotaa waana la qoday dabadda iyo gudaaba isagaa looga dhaaminayaa ciddii dambeed dayaca ku samaysa ama dhagax ku rida ama qashin ku keenta ama ku daafad ku dul dhigta tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa haddii ilaahay ka dhigo insha allah haddana shaqaalaan u samaynay waardiya weeyaan cidda ka hor timaada shaqaalaha ee amarka ka qaadan weyda iyagana buliiskaan u diraynaa waa la xidhayaa sharcigaa la marinayaa iyagana saraar in badan oo ka mid a ayaan soo marnay waxa waa la wadoogay maanta oo waa tii ilaahiyo madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynuhu soo maray waddanka guddida abaaruhu way soo mareen waa la ogyahay laakiin waxaa jirta wax addeer anigu intii aan kormeer ku soo maray halista ugu weyna aan maanta halkan ka sheegaya waxa weeye waa gobolka saraar biyihii way ka goyaan saraar meesha la saraar la baxday biyana waxay soo joogaan buro biyana caynabo riigii madaxweynuhu ballan qaaday axmed maxamed maxamuud siilaanyo berigii dhowada waftiga waa halkaa loo gartay in looga qodo saraar iyo ka qori dheero la hagaajiyo labadaasiba maanta naf baa u baqtiyaysa in loo soo saaro labada riig oo degdeg la keeno degdeg la keeno degdeg la keeno riigagii biyaha soo saari laabaan maanta halkan kaga baaqaya waayo dadkii waan soo maray degmada dharaano degmada ceelal degmada waridaad baaxadda u dhaxaysa oo dhowr iyo 30 tuulo hoos yimaadaan way ka go-een biyihii baraagaha ku jiray dhammaantood way ka go-een oo maanta dad iyo duyaba maanta waxa loo liitaa biyo oo horta raashinku halkana sii joogo dadku caatadiisu qalanayaa waxaan ogahay in biyo loo dhimanayo dad iyo duyo biyo loo dhimanayo saraar biyaa loogu dhimanayaa waa baaqayla dhaana oo dhaba oo runa kan ka hadlaya maanta salabaan cilmi siciid wararka fogaan aragga xorta star t v magaalada caynaba xarunta gobolka saraar